sidaasay u kala horeeyaan aqoonyahan muxsin xabiib markayse waxa macnihi aan siin doona geelo markuu dhameysto geelo soo dhawo korneyle assalaamu alaykum raxmatullaahi wabarakaatuh fonk salaam ya ustaad adigii daawadayaasha barnaamijka habeen wanaagsan salaam kadib يعني موضوع حد وحدان قلدرين سومها موضوع إيمان تأخال قلن تيبيخي أي صوت ديرين برطاسي كوباح أستاذ هران كوكوش يا قفك هدي أو شخصيا علمي أقوانت بني أدنك وحي كريبتا محانكو داي وح على الوحي حمانة مد ما أديها أهاتو أما مد دينها أهاتي أقوانت أيضا كوها جيسا لكن وحياة عجيب كلا أنا أقول أركب حاكم ده دد أقون مش يعني دد أقون يهن أو وحبرتي هذا نهار كي مش أي كم ريان سياسة الصومالية أي قبيل إيو وحياة كلا هرت ويكون هالسنين حلمان هذا شر دقيل مرفع موقف كي مر على كاستعجل حلمان هذا لكم مجرى حسوس تيدي وأنت هاي قف كمركو كويسو أما أكتيس على وحبك إيهن مرول بحوس كده يا إنه لدنان كوجليو sida darteedii markaa ku adkeystaan mar walba dhahay aniga marna ha noqonina dad yaani adigoo gar qaadan karayo adigoo gar leeg qof aan gar leh waligaa ha noqonin taasna maanta ayay hadalkaasina maanta ayad u jeedaa waad arkaysay walibo inkastoo aniga aan saluugsanahay yaani qaabka ayaga ay u hadleen iyo raaligelinta hadana saa ay tahay de qofka markuu ku garanayo hadana gacmihii uu waxba ku jirin haddana kibir iyo islaweyni kula soo doonto waa iska noocaan marka awooda koowaad ee konfur markii la yiraahdo ciidan hanno qod maxaan ku yiraahdaa inaan xildhibaanada state-ka laga soo doorto codkooda meeshu aada ayuu madaxweynaha ka soo bixi doonaa horeyn loo dhihi jiray intaa kadib waxaan kaloo kuu sheegay aad ogaanaysaa raaligelinta ayaga ay bixiyeen maadaama digli miriflaha ay ka qaateen xildhibaanada daba xaar kama dhammaado nin baa hadda ka hor lumay marka la soo helay maxaad ii soo qabateen uu haddana biri baan lumaya aniga وأنا أقول أن أولي أن أنا أقول أن تاس أقول أن أنا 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 أقول أن garre iyo biimaal hintira banaadiri barawani intaas soo dhabeynay shiqaal jasiira soomaa dadka ay soo dhabeynayaan koonfur galbeed ayay ka tirsan yihiin markii laga reebo biimaal iyo shiqaal inta kale iyo hintira inta kale waxa la isku yiraahdaa digil iyo mirifle dhulkan waa dhul digil iyo mirifle uu leeyahay dhulkana ma ahan marka shabeelada hoos waxay yiraahdeen maamul oo sameeyayna iyo wax noocaas horaan u sheegay hadday damacsan yihiin oo ay ugu rabaan maamul ka madax banaan midka shabeelada hoose ee koonfur galbeed in laga kaxeeyo hadii shabeelada iska jeclaaday shabeelada dhexe ha ku darsadaan banaadir anigoo geladi ah afgooy xukuma dad baa xalay waxay ilaayeen afgooy biya ugu soo baxay geela taama ka hadashid waa runtooda nimankan habiyaha adduunku waxa ugu xun cadawgaada adiga adoo adigu aad leedahay aad ogtahay haddana aad indhaha iska tirtid oo ka dhigatid qof caadi iska aho yacni damiirkaagu uu ku siin kari waayo wuxuu kaa damacsan yahay war lafta garaan waxay ku naceen ayaan ana lafta garaan ku jeclaanay shabeelada hoosena horaan u sheegay kuma soo celcelinayo degmooyinka gobolka shabeelada hoose nambar konton iyo marko marka laga reebo iyo deegaanka shalambood marka laga reebo inta kale digil baa ku maga caawinaa eri waana dhul digil iyo mirifla barawan waa caasimad koonfur galbeed marka inta qoraxda ay bari ka soo baxayso adduunyada way sii jiraysaa nin walba maalintiisa iska dhiman laakiin adduunyada intay qoraxda ay dhankan bari ka soo baxayso iyo ilaa iyo maalinta ugu dambeysa dhankan galbeed qoraxda oga soo bixi doonto shabeelada hoose digil iyo mirifle ayaa ka arimin doona caasimadana waa barnaabe waxaan ay karkarinayaan oo dhan lafta gareen iyo gaaljecel shiribkaas ay soo qaadeen horena waan u sheegay waayo qofkaad la dhaqantid aad taqaanid wuxuu galo wuxuu gudo midka kula tukanaya salaada iyo midka ku wacdinaya iyo midka ganacsatada ah iyo kan isgaarsiinta u shaqeeya iyo kan qoriga wata iyo kan afkuleeblaha ah iyo midka calooshiisa banaanka taalo hal mitir saa ugu xoqda caloosha oo banaanka u saaba jilbaha yani sulig markuu aaday ku qaato dambiisha iyo kan siyaasiga hotelka u fadhiyo waa isku mid aqligoodii waa intaa marka waxay karkarinayaan ustaad waa gobolka shabeelada hoose
waxay yiraahdeen anaga iskale okay dhirta shabeelada hoose ku taalo ma dhir habi ay noqoto habi ku abtirsataa jaayga shabeelada hoose yaalo ma jaay habi intuu hadlay miyuu yiri anaga beesha raaban ayaanahay jaay hadaanahay iyo dhirta daytiri oo maxaa ku yiraahdaa day hadashay anigu geed hadlay waligeyga ma maqal wubiga haduu hadlay anigu wubigay ma maqal maxaan ku yiraahdaa xoolaha shabeelada hoose ee lagu dhaqdo cari iyo geel iyo lo'ab yaani haday hadlay anigu waligeyga ma maqal war degma adiga aad ku magacaaban tahay gobolkan ma jiro xataa gobolka gudoomiye kama tihid afgooy galadiga kaaga horeeya walabeen shan tacliimooda kaaga horeeya baraawatuniya kaaga horeeya marka cadday biimaal baa kaaga horeeya nambar konton biimaal baa kaaga horeeya qoryoolay garaa kaaga horeeya sablaali ku turwaaray waxa kaaga horeeya maxaa ku yiraahdaa tun iyo jiido war haddaad tagtid maxaa ku dhahaya sibiiti caanoole hintiri iyo waxaa kaaga horeeya awdheegli iyo briire begadiyaa kaaga horeeya weer adiga aad xukunta shabeelada hoose u sheegataa waxa weeyaan taasi ila laana hal su-aal way aamini la-yihiin hal arrin bay aamini la-yihiin taasi oo ah sidee gobolkan shabeelada hoose aad idinku 1991 ilaa 2004 cabdullahi yuusuf laga soo doorto idinka gacantiina uu ku jira waxaad doontaad ka samaysan jirteene sidee haddeertaan dadkii degmadan deegaanadan u dhashay ee degmooyinkan gobolka shabeeladaas u dhashay sidee digil iyo mirifle ay gobolkan especially digil loogu magacaabi karaa ay caasimada koonfur galbeedna baraa u noqon kartaa war haddii dad lagu xisaabtamayo dhuusamaree bay joogaan ay malab ku maalaan haddii dad lagu xisaabtamayo war cadaadii hob iyo xaradheer ay joogaan war bargaan bay joogaan war gelinsoor bay joogaan war ceerbuur bay joogaan digil iyo miriflaha maantana ma sheegan karaan awooddooda ma dhammo haddii dad meel joogo ku noolo shacab ahaan u jooga haddii gobol lagu lahaanayo boosaasay maanta ay lahaan lahaayeen digil iyo mirifle ganacsatada ugu badanna waa ayaga isku shuban iyo xaafuun iyo baargaal ayay sheegan lahaayeen haddii lagu noqonaayo gobol baawur aniga aan leeyahay caawa haddii saddex gaari waaweyn waaraas haddaan iibsado tusaale ahaan oo ka qaadaan qudaar beledweyn ama afgooy ka qaadaan oo ay geeyaan boosaaso waddadaasina ay marayaan 24 saac anigana boosaaso aan deganahay guryana aan ku leeyahay amba aan ka ganacsado intaan idaacad soo fariisto tal diili mirifa meel iskugu keeno miyaan ku aamin karaa majarteenka jooga boosaas cali saleebaanka iyo sabaaqroonka iyo maxaan kuhaa dishishlaha iyo maxaan ku yihahda carabsaalaha iyo dadka meesha degan miyaan ku aamin karaa dadkaygaa jooga xoolaan ku leeyahay baawura halkan ii marta gobolkan xaqay hanala si anagaa iskale ma dhihi karaa no mal dhihi kara caqliga fiirig wuxuu ka galay caloosha caqligooda waa dhuunkaasi ama odayaal iska soo hormariyaana ama ruushkaansadaana ama soo kaashadaana maraykan ama yahuud iyo israa'iil iyo wixii la halmaal galbeed keensadaana shabeelada hoose ila laana waan ugu wacdinaynaa anaga waan u sheegaynaa degmo ayaga maanta ay gudoomiye ka yihiin ma jiro gobolkan gudoomiye kama ahan marka laga reebo magaaladan afgooyo gudoomiye ku-xigeenka wacdaanka uu qaato wacdaan anigu amarkayga qaadanaa ilaahay ka sako anigaa u taliya soo maad garan waxaan geladii aynan ka go-ina geladiina waa digil mariflana waaba anagaaba waalid uho awowahayna waxay doonaan ha yidhaahdaan digil ii daama daama naag waalan bay aheedoo tamaatim ku iibin jirtay siinka dheer haddii daama lagu dhalnaa daama ma naqaana anaga dhulkan ajuuraan baa laga barakiciyey saldaanooyin baa isku bedbedelay ajuuraan baa haysan jiray ajuuraanka soomaali koonfureed dhan oo gumaystay geladiyaa ilaahay kusoo ibtilay geladiyaa burburiyey hadda iyo dan marka ustaad lafta gareen naceebka u qabaan ogow weligaaga shisheeye iyo sokeeye sokeeye haddaan ku hormaro nin mas-uul ah haddaa aragtid oo mas-uuliyad haayo ama maamul amba dowlad dhehe ama maamul goboleed haddaad aragtid shaqsiyaad gaar ah ninkaas hadday bartilmaameedsanayaan amba ay naceeb u qaadaan ogow dadka asaga uu xukumo ayaa ku qanacsan dadka asaga uu xukumo ayaa maxaan ku yihahda uu barataar u yahay ogow wixii ayaga ay ku naceen ninka la yidhaahdo cabdicasi xasan lafta gareen ayay digil iyo mirifan maanta ku jecel yihiin unu ku xukumaya koonfur galbeed asagaa madaxweyne ka ah thats all wax kale ay maanta la keeni hadday fircoon soo nooleeyaan iyo hadday ooyaani hadday baroortaan hadday samada qaac kasoo yeerto ama naadaga laga soo qayliyo ya ilaa qoraxda ay galbeed kaga soo baxdo adduunyadan ay ka gadoonto generation to generation bay noqon doontaa koonfur galbeed intii baxday wayba baxdee yelkadeeda islaad waqtigeeda la tukan doonaaye inta maanta koonfur galbeed gacanteeda ah ilaahay ka sokow cid kaloo maanta lagala tashanaayo ma jiro xukunkan wuxuu hoos yaalaa maamulka koonfur galbeed anagoo digil ayaa ku qanacsan xalay marka waxaan rabaa inaan ka faa'idays jaaniskan nin baa isoo wacayo igu yidhi wabiga afgooy wuu soo baxay soo ma aragtid nimankan anaga waxba noo ma hayin geela soo ma ogid markaasa waxaan idhi
أفجوي وبيجيسا هصابح محوما حلقي عرف أفجوي مية لسنات حلقي عرفة حسين وهلية عدو عرفة أو عارها برجيرة ما علنتوا أفجوي هاي سنتري أفجوي مية لسنات مي عشورت ما قعنتين لسوق لينتري مي ما إذن كاتك مذكو ما قعونا مي يا دك مذكو دومي كاها عرفة لفت قرآن ما لابد كون أفري تومكي يوجوجي ماي لابد كون صدحي تومكي لفت قرآن مجوجي ماي لابد كون يتومكي مجوجي لفت قرآن ماي لابد كون شرعي تومكي لحي تومك تدوي تومكي مجوجي ماي لابد كون زدد يتومكو وعمل كولاد كونفر قلبت مدحبينة كانوا لفت قرآن لفت قرآن ويحي كهوري انت تخب قادة تان وجبهات نقطة هير قلد يا عيري لابد كون شرعي تومكي مركات دورك قلد يسير عد خب قادة يسير او عاد ان محامكو لها اذنك هبرك ذير الدقال نحذي انا كدح قرحي كونفر قلبت ما لفت قرآن اجوجي حنومكي شلي جري حنومكي شلي جري او شريف حسن مركو مدحوين اها او دادك نقول ناس نوجيني يا سو ما هنا ما لفت قرآن اجوجي يا اذن كو قصبي لفت قرآن ما اذن كو قصبي قوري انت قادتان اتبالسوكوين قادتان اتبالك ذير وان اسكدعني انا حاوطاك اللقا قحو يا ما لفت قرآن اذن كو قصبي من شريف حسن وهاي شريف حسن وهاي marka lafta garan labada kun 18 kii yimaaday ayaa maanta inta idin soo basbaasiyo aad lafta garan afgooy biya way soo baxday bi wabigu wuu soo baxay lafta anaga mar lafta garan haddan u sheegay waan ka faa'iideysanayaa janiskan waxaad ogaataan dan iyo haajo nimankan habiyaha ay naga leeyihiin anaga ee biimaal digil ahaan ee biimaal wallahi ba inaan jirin dantooda waxay tahay xamar iyo shabalada hoos in la isku daro brother estate wax yiraahdo in la sameeyo madaxweynuhu ku xigeen ay saa ku qaataan ان بيمال قدومي البرلمان كان السيو مدحويني هان قف ديق اللوم اما قرى لها النقضة اما قلدي لها النقضة اما شنت عليهم لها النقضة اما توني النقضة اما جيد النقضة ابو يا اما هنتين لقديق اما بنادير لقديق اما براوان لقديق اما توني النقضة ابو الى يساس سميان قرشو دواكا وحي الى الان امني لايهين قبل كان شبالة خوصة حقا ان لسي حقا لغوصي لاي محيوياي دقمتكم مقا عابنت هاي ومجرو قبلاتكم مقا عابنت هاي مجرو tool aad majority ku majority ku tahay ma jiro war meeshaan banaadir iyo biimaal iyo digli mirifle iyo hintire iyo barawaan iyo shiqali dadkan laga tashanay gobolkan xukunkan wuxuu hoos yaalaa koonfur galbeed waxaana madaxweynaha ka ah lafta gareen hal shay marka u fiirso ana jaaliskan ka faa'iideysanaa ogow dunidu waxay ugu naxbiyeen qofka ayaga iska dhiciyo waxa ay ka marayaan way ku nabad gelinayaan marka iska dhicsid laakiin uqdada iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo inhaayada iyo maxaa ku jira calool xanuunka waligooda kama baxayso lafta garan waxay ku naceen ayayn koonfur galbeed ayaan anagana ayaan anaga maxaa ku jira anagana aan ku jiclaane waa run sharif xasan xafiis ma laheen 24 saac diyaarad uu ku duulay ku soo dagaayay madaxweynuhu ku xigeen oo qalqaalinayay magaaladii way iska baabacsaneed reer geladii oo aan gobolka iska baabacsanaa reer geladii oo aan maxaan ku jiraa gacan bidixin ku bilowbay xubay qaateen 2016-17-14 duurka galeen way dagaalamayeen ilaa ay beer Cabdiraxmaan Jaamac Bare ama beerta maxaa ku jiraa Calimaad agtiisa shabeelada hoose shabeelada dhexinta iska galaan Basra banaankeeda ama Jambaluul geeskeeda ay gogol dhigtaan habar gidiray gogoshan soo gala ay yiraahdaan reer geladii soo gala ayaa la gaarsiiyay marka waxaan ku sheegayaa odayaashaas dhammaantoodna siyaad bara wax soo baray gabigooda siyaad bare ayaa wax soo bare canshuurtii dalkan ay wax ku soo barteen qaarkood maanta waxay u geeriyoodaan kansar iyo kastrool iyo shalal baa ku dhacay dhammaantooda maxaa keenayo alaysa allahu biaxkamil xaakimin ilaahay miyuunan ahayn kii wax kala xukmiya waa sax aniga shaqsi ahaan deedka geela ahaan kheyrka aan ka dhashay oo aan ka soo jeedo reer geladii way og yihiin 2 qofood ayaa geladii gacanteeda ka baxay oo la dilay siyaabo kala duwan loo dilay qaarna shabaab dusha loo saaray aqoonyahan hadhiin laba gudoomiye degmo hadhiin nabadoon hadhiin xildhibaan deegaan hadhiin erga hadhiin gabigoodaba taasina waxay soo dedejisay oo keentay ummadda inay maanta buraarugtay wax fahantay marka nin anagoo saldaanad ah digli mirifle iyo dadkii deegaanka nala deganaa een banaadiri iyo maxaan ku jiraa ay barawaan iyo anagoo saldaanad meeshan ku aheen war dadkan ma soo gelin 49kii iyo 59kii 39kii 69kii ma soo gelin dadkan uquba halkii lagu galay caba ku hurdaayay caruurta ay ka laysaan ninkii aan baas dhama uquba halkii lagu galo ayay caba ku hurdaa oo caruurta ay ka laysaan ninkii aan baas dhama wax walba waan ogaahay ninba wuxuu yiri hadda ka hor waxay igu ma soo dago yiri cabdo waxna baba seegan waxay hee igu ma soo dago cabdo haddana waxay maba seegan uu yiri waxaan ahay nin waayaha adduun ay wax ugu muuqdaan
وحنا هي هي نوايها الدون أي واحد أقول مغذان ما حنقول جيلاتاس وايو وان لصو نقمي وان صو أركي محاكيم أي ذو جبتو وحي نلجوغين أي نقول جيلان عيدن كي حرد سبن سبن ما كي توبر كنو صعودة لما دكون إلا حدي دكس قرآن كمركاس عندمي وحي قلاني وحي قدران أغاي أي ذو كتاب كقرآن كاللو قدق ما ليهيري أو من المحاكيم تأي قارتي أي مقالة أفقوية حال قبيل كميتا قبيلة غير قلذي أنت شريان أي محكمة بين أفقوية وقود نواقين إزباردي بالو سماعيل سيدة دي أطالة شيخ شريف وقدر جوغو أي لقويري سبحان ما أي لابو رئيسنا يا أن هذا النوح دولة إنو أها نمرينا بي بي سي أما عبدالله حاجي إنو أها أما محمد محمود عدى إنو أها أما يونس علي نور إنو أها قران ميه وحو يري شيخ شريف مركات محاكيم تتحمر كحيسان وكسماعي جيسين أفقوينا أي إسبارة بار إسماعيل تالو ميسان دلك رير شبالان هو سقاستر هر أفقوية كتابك قرآنك أيغا لقود نقا إنو إسبارة لقا قادينين والله تليفونكو كدمي كاس شيخ شريف كاسي وحو ها شريف شيخ أحمد قدوميها قدق إيران محاكونا دا ميدوغ محاكيمت قدوميها قدق فولنت أي ميدوغ محاكيمت صوماليات صبح نيمة ورئيس عنا دي جيست بي بي سي واحد سوستا استيل ولي واحد سوستا مركة ده كو مركة عاوة وحي قرتين إيمانت وحي قرتين إن أنيق أنا هاي أودكو وادو أيق أنيق أباهين أيق إني أنيق إباهين أفكو ذاك قرتين صومات قرن أستاذ وقادة قانت دعم مال قادة قبو لو مطمع ضب على قصو صارا الدنيا ذا مركة ماذا حاجة فوراريسيد أو أنيق أودنا له ريان أذن إهين ضب نمن عن الكوهينين نقالو حم ونن الكوهينين حتى ماذا حاجة فوراريسيد ديوس بديله أكتي سنة كتاه ولقى الدنيا شرف أقومن والله نيسيد bin aadan karo asaagaaga oo Soomaali ah dalkan idin ka dhaxeeyo ayaa gumaysi u noqonaysa hoos fariisaneysa gobolnimadaadana waxay noqonaysa gunnimo ku noolow Soomaad garan taas markii laga tago maanta tusaale ahaan lafta gareen uu tartamaya doorasho dhici doonta doorashadan waxay dhici doonta markuu qorqor uu qabto Cali Guudlaw markuu qabto Axmedow markuu qabto Galmudug markay ka dhacdo Guudlaw wayba ka dhacday markaas uu asagana qaban intaas uu Xasan Sheekh Maxamuudna uu joogo lafta garan saas uu joogaya hadii madaxweyne soo noqonaayo asaga soo noqonaayo Koonfur Galbeed asaga hoggaanka uu qabanay Brown waa caasimada Koonfur Galbeed dadka i weydii fi su'aalaha wayay raali garayntan dadkii yiri guriyaan ugu dhacayna raali garayntan maxaa hadda ka keenay macnaheey ma cabsadeen ma culaysaa fuulay dagaal bay ku baaqeen dagaalkii jawaab ma dhiibin yaani digli mirfle may ka cabsadeen mise waxa weeye xushmad walaaltinimo ay ka tahay ustaad wax badan baa halaabayde wax badan ayaa halaabayo hadayn raali gelin bixin waxaan anigu awood u leeyahay 77 xilbaan beesha banaadiri iyo beesha direed ya mushin waxa ka keenay kan Xasan Sheekh Maxamuud waa aniga kaliya ka jir aqlabiyad ahaan markii la yiraahdo aniga ka keenay karaa motion ko talabaad waxay motion ka keenay karaan xukuumadda ra'iisul wasaaraha maanta joogo taas ayadoo jirto ciidanka ugu badan tan kubad oo ku sheeg abooda baarlamaanka waa aniga talabaad ciidanka ugu badan ee dawladda federaalka Soomaaliya waa aniga afkooda ka qirtay waxaan Soomaali ugu faanaay maahan waxaan ku booteenay maahan waxaan iskaga hadlaay maahan waxaan iskaga hadaaqay maahan abooda koowaad waa aniga talabaad ana ajab waay aloofi u sheegay inaan reer geladi yaa ana ajab waay aloofi u sheeg waxaan u jeedaa talabaad ciidanka waa aniga mid saddexaad oo ayagu maanta yaani u keentay inay raali gelin bixiyaan wax kale maahan baraha bulshada fiiri maanta qoriga AK-47 ka xabada marka aad ridid meel gaaban unbay ku dhacay saxabada gantaa hadii la tuur hataa meeshii loogu talagalay anba yaani uu ku dhamaanayo uu ku dhacayo oo kaliya laakiin dhawaaqa afka ka soo baxa iyo social media iyo warbaahinta ciyaar ciyaar ma kalaanka afkaada ka soo baxo intaas oo kun qofood baa dhageysanaysa laakiin qori AK-47 caawan balankoolka la istaagoon ka siiyay diriskeegii eeridan kaliya laga maqlaa tadanka maxaa ku ilaadaa 200 meter ilaa 500 meter ilaa 400 meter ayaa laga maqlaa qori qoriga AK laakiin dhawaaqa dunida geeskeeda gaal Islaam wixii jooga ku dhageysanay waxay ogaadeen dawladnimada qaarkood way ogyihiin inkastoo anigu aanan aaminaynin waxay ogaadeen dawladnimada heshiis bulsho inuu yahay dadkan la isu keenay oo awood qabsi meesha lagu wada fadhiyo power share wax la yiraahdo 4.5 ama 5 beelood iska dhaay meesha lagu fadhiyo ayay ogyihiin way ka buuxaan 77 xilbanaan ciyaar ciyaar ma aha 275 ya
تضواتن إيو إيو تضواتح اللبان سبن سبن محاسو هرايو وحاسو هرايو بقول إيو محاكو نهاية إيو ججما سو هرايو سدا أوغي دي وحول بنوا سورة قل نينكاي لودين واينو مديحي سنوكا جين واين لفتا جرانوا وحاكو صلا بجبار ما يوكو صوكعي لما تلجر أنيقو أه أيا إزباري ديدي أنيقو كنتو سنجر ماد إزبار ميلي marka anigu ma oranayo xishood xishood ma oranayo adiga hada su'aashaas ku weydinaya nin gobolkan shabeelada hoose degma aanan ku magacaawnin gobolkan gudoomiye uunan ka aheen gobolkan sheegtay meel ay ka digi aynan jirin haday tirsanayaan dhirta haday hadashay waa gaar xambaha iyo babaayga iyo liinta iyo cooska iyo haday hadleen wabiga haduu hadlay habiyaan nahayay anaga wabiga aniga wabigaan ahay laakiin qabiilkayga waa habiye haduu wabiga uu dhahay ma sheegi karo marka adiga su'aal ii weydii su'aashaas oo ah ماي حشودين ولا التنمي ماي قرتن ماي مقرن إنين ولا التنمي أين كأه هني حشود ونن كأنه حكوي شيء جيو شلاي بيحشون لهاين صدق سنة كل هذا قبل كان شيء جان يان دق ما يكح حكمان ما جرو هدي حشود وحن وكجرو أيق أي إير حتى على كديك وح حشود كان سؤال ويدل لها وحود لها ولا على يالو أنا جوا حشود هبي يوم ماي مقشينها يا واي أنا جوا حشود واي حشود أي حشود ما حد رفته دق ما عاد كم جا عاونتهين مجرى قبل كقدومي كمتهين لحد دق ما نمن دقله كم جا عاون مرفلا إن الله دشينه أنا حشود أنا هيا ولا ليالو إذا حشودان أيادن إذا كجرت حشود كي أيا لحد لها وين إس قبل لها يندي حشود كي أيا كجرت صدري قوادا يا وإس قبل لها ين مرك إنه حشود كأهن ولا لمن أونا كأهن تاسا كوشي جس تاسا بيني نيسا لكن إنه هم بيكو يان إلمن هواي دودا إنه هم بيكو يان إلمن هواي دودا هدي دجال سفرتو يا هدول نقضوا والدولة دي ما تلا توك توك عيو مل لس فرسارو لبي إتون كون إسكريو كل واحد أيا دنب إي ورن إيو قاشان ألف جروب إيو إيدنك إيدنك لو يقان جد إي بوليس إي بوليس ميليتاري إي كوماندوس إيو نبت سوقي دي إيو ورن إيو يدو محاكم كل هذا هرم عاد يجرجر أيه يكبو حلب يتوهم كل أسكري بساشر عنا يصاب حيا أما لوك هكو صاب حنا بعور هلا صاب حسناني ملو البن والسجى إيمانا يا تن إيه بضبط إيه جلعد إيه مزجوا إيه جلهرير إيه العدي محاكم كل هذا إلا إيه جلنسار إيه إيه علبور إيه مطمان إيه إنه هبي يا حردارة يا إلا إيه برجان أيه لسجى إيمانا يا إيه مطم ما ملو البن يجوا نعيدك أسكري أنا عندي اللي من فلا ويجيهن كلامر مقدش للشباب سوق ليس دكان بلن بان صوف عروجنا يا دياني قبل حدا تنسى تحدا أو كسوق أو أفراد وحيت هاي مجال هذا أفجوي أنا قا تيك توك كشيء سين لايف أنا قا أقوله هاي بقول سجاشن بقول سدح بقول سجاشن إزديت كون قفوت عيار دعوته مركان فيري ملاه لقى دعوته حمر يوحى أقوب هذا محكول هذا إن إيش يعني إن بدلان يروحنا وحى أقوب هذا السويدي الإنجليزكا وحى كلا صار عمري أنت دعوته مركان في تيك توك مركو تنسى تحدا أفراد وحيت هاي وضلاس أفجوي يعني حرنا يا مركان يري hadii dagaal ay noqoto wadada afgooyay halliin ma baxayso wax afgooyay ka baxayo xamar aadaya geel walaalo walaa ar inii ni jirin ee ma xoog igu ma lihiitade marka saas oo hadlay xoog igu ma lihiit aboodaad sheegatay dhul aadan xukuminada is sheeganeysa dadkii gudoomiyka waad u jeeda afgooyay dhimaada ya gudoomiyka geelada ya gudoomiyka walabeen ya gudoomiyka en khubeera gudoomiyka en baraab ya gudoomiyka tun ya gudoomiyka qoriyoolay gara gudoomiyka sablaali ku turwaaray ayaa lagu magacaabay oo yaa degan GD tuni oo digil ah marka aday biimaal ba jooga ya number 10 biimaal ba jooga ee sibiti aanol iyo mareen ayaa degan hintira degan ayagoo og ya oo kamar hay ayaa hadan dhulka sheeganay sida awgeedii marka wadadan xamar iyo afgooyaan xiranaya social media ay qabsatay ko talabaad talabaatan fudud xilbaan oo miisaan culus u yahay tansa dhaxad digli mar waxa baa wad u leeyeen inay baa iimaan kariin maxaa ku dhaayay deegaanada konfurka badan wax dawladda ka socdaan la keenin kariin ashaqada cirka galeys hadii caday la yiraahdo xamar aniga ka ganacsado in bulaalayaashan aniga jooga saliidan aniga jooga galeeydan aniga ka ganacsado waratada waa aniga dukaamanka waaweyn oo gudaha suuq daawada waa aniga geel aniga keena geel xamar la geeyay xaqoo ka yimaada kismaay ma laga soo kaxeyaa geela xamar yimaada kismaay intuu ka soo baxo oo soo maro barsanguuni oo jilib ii jamaamay kamsuum soo dhinac maro oo wadadii weynad buu aal ka soo leexanaysay baraw soo aadaysay soo dhinac maro oo marka soo dhinac maro oo afgooyay li soo dhinac maro oo siinka dheer la geeyay xamar sasmu yaani geela kimaad dhulka aniga aan tirnay
مسياس وحمر كتجي أمي قال وحوكي ماذا بور هكبو وحوكي ماذا إيشك باي بقول يقدر وحوكي ماذا ساسا حمر لجوجي هذا وضد السحر النف ما يمر هذا يراد وعونا قبتين أنا مقلاي وعونا قبتين أري يقال إلى واحد يعني واحد حمر قلاي مجر عونا قبتين ده ثابي كبقين وين أوكي مركه هدي كبير كسلبين مركه حيكون سيسافير وفير سيا أفك بلا عدن كأ أصقو أك أبو دادو بحيتها هذا أنا إسكا كأ نقتل إيو كبير إيو إسلبويني إيو بلاي كله إيمان إيو يا بريان أهانا بالا يا شهوير لاشين كي بنان كبصيران الله صباح بصيران يدق لي من فيمان تاركنتي ناقوه دلالي سومات قرن واي وح أحسان يا لمجر أستاذات كان أنا جي أيجا واي أستاذو نقول ب أنا جدات كان حقه ولا أنا جي أيجا دم إي بنزين النهاي دولة نمداس أسكو كاي كانت إسومال نمداس الدين داس أنا قد حسن واح كلا دحذين يا لمجرو والله هو بلا وطلع دقيقة ذا أقدم بيع هذا نصر كوبا هل سؤال بان كويدين لا كورنيل جيلي هذا الرالي سؤال شيء ذو حي قد عيسا سيدة ماركي سي حدي هذا الرالي قرين اي ديبين هوية تبرتو ذو اي أركان أو ديقل اي مرفلو أو تصي غوغوشا باي دابو آي كتشيغا اي حلدبان ذا استيت كميلان اي فدرال كجرة iyey mas'uuliyintooda iyo madaxweynaha lafta gareen gogoshaasi ma inay baaqataa hadii raali gareen hawiye ay idin siiyeen digil iyo mirifla daatiin macnaheem ma in isbaaraqaadka la joojiya ma in afgooyey 10 kun oo ciidamo degdeg oo la keeno qorshihii ku jiray ma in laga baaqsada ma in wixii xamar ka soo baxay iyo wixii galaaya la kontrolo qorshihii ahaa ee ballaarna dhulkan in nin qori wato hawiye aan lagu arkin qorshahaasi ma in la joojiya مسه ماركي سمعني وإن لسي وضعه رالي قرين هدا قادتين محنو شيقي سال الله دقل لك دبي قوش عاديق عاد شيقي سيد ولي وضعه لكتانو نحكا هدلانو قوش هاس ديلوغا هدلايو نحيدي حقال اي وحنا لم يدا هدي اي سو هدل قادان واقار لكن محا اسكو كينا يو قوغل اي ايوغو ديگين او ميل اسكو قطاقا يو ايو امنيق مغالدان ان قبل كان شبالة هو سي اسباروين كان إلا رد لما إسقاطي كرت معها شقق إيش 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 شقق جوجل شوية إدكتين وحاكو ري جوجل ميلان أي كتشي جدا بيد بلال نجلا هاي هل دبانا ده يتجلا هاي هل دبانا ده تضباطن يتضباط بيد بلال إني كبا خصدان ميا مس إني تجان إسبارقات كوسعضة أفجوي إذا ما لو قصوا داديو نقول كان لصوص فيو مس مرة دي رالي جرين ليديسيي إن ماركة يسمعني هولين إسبارقات كوجوكسدو in aad seen ka dheerti maadaan okay waan maasantahay ustaad hadaan ku cadeeyaa niyo xalal ma lahad baa la qootaa inkastoo ay habeen tahay waxaan ku sheegayaa yani digli mirfeenag meel isku yimaadaan hadii raali gelin ay bixiyeen iyo hadayna bixinimbo iyo haday bixin doonaanbo habeen hore ay hadso ma hadalkaasi su'aashii xalay habeen hore ay igu su'aalaysay naxam waan kaaga jawaabaa soo koobay isku ma xirnaan ka reeyso raali gelinta ay bixiyeen waa qalad ayaga ka dhacay oo ayagu ay sameeyeen ay raali gelin u bixiyeen raali gelintaas ay bixiyeen iyo in baydhow isku ugu tago barawl isku ugu tago oo digli mirifla iyo koonfur galbeed iyo reer mailand ay ayahooda ka tashtaan isbaaraqaadka la sii xoojiyo control la sameeyo customer la sameeyo ay go'aankooda qaataan afgo idraawish la keen kulli waxaas oo dhan waa wax ay anaga noo yaala weeyaan digli mirifla u yaala iyo koonfur galbeed u yaala ayaga shaqo iyo shaqo kuma lahan mana isku xirnaan karaan xitaa haday oo yaa hata shirkaas uu dhacayo in meel isku yimaad ayahan ka tashado maxaa isku keenay yaani qalad adiga aad gashay caaw qaladaan ka galay qalad aniga aan galay awr halgelin hadaan ka bixiyo it doesn't mean aniga inay aan maxaan ku lahayay in ayagu inay yaani aan halgelinta bixiyeen awgeeda ay ka tashay in halgelintoodu isku xirantahay ee marka hada isku xirantahay macnaheega ayaga ma qabaan u nahay bay ayagaan adoomar u nahay soomaa hay marka de ya no way waxa uu laga yaqsay aqsoodu weey waxa uu kale dad qof weyn hata kuma hadlo waxa soo kale de lidnanti double si noqotay buwaye lidnanta oo double si noqotay way bay hata hal lidnan ma ahan lab lidnan ma ahan double bay noqot kuma kun lidnan bay noqotay taay de rally grinta ayaga qalad galo ina siiyeen rally grinta waa la idinka qaatay way dhamaatay finita la musika laakin aya ka tashada konfur galbeed aya ka tashada konfur galbeed laga tashta ayahooda shir la isugu yimaado oo baraw ama baydhow la fariisto isbaaraqaad la sameeyo ciidanka la xoojiyo isku ma xirna deen in habi ay tamayo rally gelin hadana bixiyay iyo shir aya ka tasho konfur galbeed de isku ma xirnaan karaan de wax la joojinayo ma jiro ingiriisi maanta way taas waa inay dhacdaa waliba xoog la saaraa la soo dajiyaa waliba waxaan ku raadaa ciidan daraawish loo sameeyo gobolkan wixii isbaara dhigtan dhigta dhig loo daro
آد إي آد بقوم هسيني هاي كاسي وحا وكورنيل جيلي ومارك يسمعني political science يورب كبرتاي إسلامركا أنا صوماليا محاكيم الدولة انت بقى أصد دقالمي وانو ما هدنقينا مارك يسي تلادة جيلي أيه يكوكو أيه اندد كرير مايلان وردن هداد إننا داوانا يسان حل دبانا دا تدباتن التدبادة مدحوين اللفتة جرين دولة دا هذا بارلمان كاقا إذا ما دا هذا معني رالي جرين يسكو محرنا مارك يسي إسباراقاتك إيا شركة أيه كتشيقة dadku way idin sugaayaan iyo afgooye custom kaasi markaan in la soo gabagabeeyo baashaan way dheeratay macni 30 sano enough is enough markaas ay dagaalna ina u diyaar garowdan in la idin ku soo maqan yahay raali garayntaana macni qaata laakiin customadiini iyo macni inaad dhulkiina controlshaan oo macni hawiye shacabnimo wixii ku noola ku noolaadaano wixii xukunkaan ogolaynaysaga guuraano ee wixii markaysa macni qori watan dhigta dhig in loo dara taasi laga magargortamaayo Oh,
سانكي سبنادو سودي توبا سحرو سمعدي سفميو سينكو بصاري سانكي سبنادو سودي توبا سحرو سمعدي سفميو سينكو بصاري Yeah.